ده مقاضى نوع نهدو كبه تجيه هيرا وكينو هيدها ورباهينتا يسعر فيه تعيب تساشا وشيدة ده قدوان تاس وكل مسؤولين تا دوني عدنا المقرانة تا سي النوغسو حيران أوفيشيالا كوهر انتان مسؤولين تا دين قدبين وحا النوغسو قان مضايا تقاسيما قودة وزارة دا وفافينتا يوزيركا وزارة دا دين تا هي وقافتا iyo gudoomiyaha ururka soolka maxamed cabdi jaamac iyo wayagoon wada garanayno oo ah odaygii ino daadihiinay kulankeenan halka maalin socday 8 soo bilaabmay fadda guud ahaan waa arin khatar oo saxafiga laftiisu khatar buu ku jiraa marka waa adeegyada loo baahan yahay saxafiga inuu naftiisa dhowro ee ummadana dhowro yaani waxa oran lahaa dadkana waxa ka saaran xil weyn iyo mas'uuliyad sidoo kale adigana mas'uuliyad baa ka saaran bulshada inay ku ilaaliso ku difaacdo saxaafaddu runtii waa yacni xarig u dhexeeya maxaan ku lahaa hoggaanka dalka oo ah madaxdii qaranka iyo maamulaysay adeegyada bixinaysay iyo dadkii loo adeegaha oo ah mujtamac iyo bulshada marka xarigga isku xidha waa saxaafadda aniga saxaafadda wuxuu kasoo qaaday warkii uu soo qaaday madaxda sare iyo hoggaanka wuxuu ku baahinayaa bulshadii maxaan u baahnay adeeg bulshadii oo kasoo qaadayaado wax weeyaan sidii adeega u fulay iyo sidii ay ahayd iyo waxyaalo loo baahnaa iyo waxyaalo ka dhiman kasoo qaadaya ama cabasho hadday tahay iyo hadday tahay yani maartay in ammaan iyo mahadnaq hadday tahayba kasoo qaaday waa saxaafiga saxaafaddu marka taariikhda dib loogu noqdo dagaalkii labaad adduunka iyo kii koobaadba qayb weyn bay ka ahayd hurinta dagaalada waayo